بسم الله الرحمن الرحيم كل أنتي وناكسن داود الكسر دواذا برامج كذا بقلك وراك وحليق عن كل أتكدا وتان تي في يونيفرسال أنا وعبد الله أحمد رايدين سوي جديني أخذ بضاعة أتكدا وضن تان وحكم من قندونا دلك لوج السنة يو لأن يرضى كحيسا متبجعتا أي سيكور ليا يدو صدق دي بلاد أجوه رئيس السنة كان لشيء إلا دلي تضبي طبعا كم إذا لأن يرضى سي سدا وينو حقيقي قدوميها إسكاش تدا متبجعتا waxaan idin haynaa faahfaahin ku saabsan dilkii ugu dambeeyay ee maanta dhacay oo sababay barnaamij rabshada wata oo wadooyinka qaar lagu xiray qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona xubnaha golaha aqalka sare ayaa maanta ku kala qaybsamay cidda fureysa kala fadhiga shanaad ee golaha aqalka sare kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu ka baaqday kulankaasi wareysi ayaan idin haynaa qaybaha dambana hadduu aleedna had ku daawo doontaan howlgallada muqdisho oo weli socda iyo qeylo dhaanta oo soo yareysan. Dilalka loo geysanayo dhalinyarada kaxaysa moota bajaajta ee muqdisho ayaa sii kordhaya iyada oo gudoomiyaha iskaashatada mootooleydaasi uu u sheegay TV-ga Universal in 3 bilood ee ugu horreysay sanadkan la dilay 17 ka mid ah dhalinyaradaasi. waxuu sheegay inay la kulmayaan caqabad xoog leh oo kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo qaybta canshuuraha ee dowladda Soomaaliya. Waxaana dilka ugu dambeeyay uu dhacay maanta iyada oo wiil dhalinyaro ah uu dilay mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa milishiyada la yiraahdo. Barnaamijyo rabshado wata ayaa ka dhashay dilkaasi iyada oo wadooyinka qaar taageero lagu gubay lana xiray. gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isku dayay in arrinta wax ka qabto isagoo la hadlay dadkii isu soo baxay. hase yeeshee waxaan ku hormarayaa gudoomiyaha iskaashatada mootooleyda. sanadka cusub oo hadda lagu jiro dadka la dilay waa 17 qofood weeye, 6 qofoodna isbitaal ay ku jirto dhaawaca. alaana sabab loo dilay iyo wax laga galabsadeen ma garan karno. barkee waana la dilaa waana la laa waxna kama qabto saajaqdoon. sababtoo ah saadaq waa nin mas'uul ah. annagana dad baa mas'uul ka nahay sharciga noo dhexeeya annagay saadiq inuu cabdi muxuddiin maalin ilaahay keenay uu na yiraahdo haddii aad ka hadashaan saadiq baa laydiigu yeeray saadiq ma wax noqday caruurta dad lagu seexiyay maxuu ahaa nin lagu seexiyay dadka waxa weeye dadka waa la dilaa waa la dhacayaa wix alla wixii la rabaa lagu samaynayaa waad aragtaa in dad dhalinyaro iska xamaalanayo howl maalmoodkoodii ku jira la laayay waa hagaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu markii ay arrintaasi dhacday tagay wadooyinka ay isugu soo baxeen dhalinyarada isagoo la hadlay una ballan qaaday in cadaaladda la horkeeni doono fursadna dhalinyaradaasi loo siin doono inay la socdaan xaaladaasi waxna laga qaban doono cabashadooda dhalinyaro maanta falkii dhacay waa mid aan loo dulqaadan karin ma la aqbali karo cid alaal ciddii geysatan waxay idiin ballan qaadeenaa in hay-adaha sharciga la horgeyn doono ma annaga dhalinyaradiina bajaajka wada waxaan u aragnaa inay magaaladan dadkii camiray dadkii dhaqaalaha kobciyey dadkii shaqa abuurka abuuray dowladda inay shaqadeedii abuurtay ahayd idinkaa abuurtay dhalinyaro waa ognahay doorkiinna iyo muhiimadiina madaxweynahana tan iyo saakay arrintaanu aad uga walwalaayay 10 jeeruu soo waxay marka waxay idiin sheegeen madaxdiina qarankana runtii aadayda kaga walwale annagana waa idiin walwalaynaa si nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo u jirto idinkana aad u shaqaysataan waxaan rabnaa inaan wax isla fahamno kow ciddii wax idiin dhib idiin geysatay weliba ninkii maanta wuxuu ahaa nin munishiibiyada ka tirsan oo dowladda hoose ah waxaan idin ballan qaadaynaa in qofkaas sharciyana la horkeeni doono idinkana meesha lagu xukumay aad joogi doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa muqdisho ayuu kaasi ahaa barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan qodobo kale ayaa inoo soo socda hase yeeshee markan waxaan eegaynaa kala fadhigii shanaad ee golaha aqalka sare ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada muqdisho hase yeeshee munaasabadii furitaanka ayaa doodi ay ka dhalatay kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo dastuurka uu siinayo
furitaanka kala fadhiyada labada gole ee baarlamaanka uu ka baaqsaday ka qaybgalka munaasabada furitaanka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sitay goobta. Arrintaasi ayaa dhalisay dood xoog leh oo ku aadan cidda sharciga u leh furitaanka haddii mar madaxweynihii uu ka baaqday furitaanka. Xubnaha golaha aqalka sare ayaana ku kala qaybsamay iyagoo qaarkood diiday in ra'iisul wasaaruhu uu furo kala fadhiga shanaad. Waxa ayna ku doodayeen in guddoomiyaha aqalka sare ay tahay cidda keliya ee awooddaasi qaadan karta mar haddii madaxweynuhu uu ka baaqsaday furitaanka. Waxaase dood dheer kadib oo saacado qaadatay, ugu dambeyn dhinacyadu ay isku raaceen ama ay noqotay natiijada ugu dambeysa in ra'iisul wasaaruhu uu furo isaga oo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal marka hore nala daawada khudbadii ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, si haddaba himilooyinka dowladda Soomaaliyeed ay hiigsanayso looga midho dhaliyo loona meel mariyo, waa xukuumaddu labadii sano ee lasoo dhaafay u gudbisay aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waan rajaynayno iyaguna idiin soo gudbiyeen 29 hindise sharciyeed. Waxaan si xushmad leh libaanada aqalka sare ugu codsanaynaa in la dalbiyo meelmarinta shuruucda idin hortaalla oo dhammaantood lagama maarmaan u ah dib u dhiska dalka, nabadaynta, arrimaha la xiriira geedi socodka federaalaynta dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay markii ugu horreysay yeelatay baarlamaanka kooban laba aqal kadib markii la meel mariyey dastuurka federaalka ku meelgaarka bishii August 2012. Haddaba xilliga waxaa la unkay baarlamaanka sagaalaad ee dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo dastuurku awood u siiyey golaha shacabka inuu sii guto waajibaadka labada aqal inta laga dhisaayo aqalka sare. Waa yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre iyo guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdixaashi ayay kuwaasi ahaayeen. Studiyaha waxaa iminka igula sugan Iftiin Xasan Baasto oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare. Iftiin, waan kusoo dhaweynaya intaa kadib dabcan dad badan way la socdeen wixii maanta ka dhacay golaha aqalka sare, bal maadaama aduu aada goobjoog ahayd sharaxaad inaga siin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Cabdulaahiow, waan kaaga mahad celinayaa wareysiga qiimaha badan oo dila yeelanayso. Dabcan marka hore horta waxaan ka tacsiyeynana kana raalligelinaynaa dhibkii ku dhacay maalin hore Universal TV kaga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Marka arrintaa marka hore waxaan leenahay ka raalli ahaada, waan ka raalligelinaynaa. Midda labaad, maanta waxa meesha ka dhacay waxa ay ahaayeen wax aada loola yaabo run ahaantii. Marka arrintaa waxaan dhihi karnaa hay-adihii constitution-ka in kufsi lagu sameeyey, aniga taasaan ku fasiri karaa. Waad ogeedeen golihii shacabka iyo marxaladiisa meesha ay maraysa iyo waxyaabaha ka dhex socday biyihii markaas daad mar hadduu yimaadana marka waxaa meel kasta ayuu asiibaa. Ugu dambeyn maanta annaga ayuu nasoo gaaray. Run ahaantii adigu muddo 2:45 ah ayaa goobta layskugu tegey. Xilligii khudbadaha ay bilaawdeen waxay ahayd 2:00 intaa intii u dhexeysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu xaq u lahaa oo constitution sharciga uu sheegayaa inuu isaga baarlamaanka furo labadiisa gole. Marka taa ma aysan dhicin, mana suuragelin. Nasiib darra ayay ahayd, aan ku tilmaami karnaa in madaxweynihii oo dalka jooga uu yiraahdo ra'iisul wasaarahayga ayaan soo wakiishay, taasna kulley wax hadda sharci oo meeli kaga qoran tahay aan dareemi karna ma aha. Haddii uu imaan waayo cudur daarto guddoomiyaha aqalka sare joogay, guddoomiyaha golaha shacabka, inkastoo hadda khilaaf uu jiro, isaga ayaa furi lahaa hadduu joogo nagala qaybgali kari lahaa. Ma aysan dhicin khilaaf jira aawadeed. Taana waxaa sabab u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in labadii gole uu awoodi waayo inuu usoo keeno, maadaama isaga dalkii uu yahay madaxweynihii dalka xukumay, awoodna u leh in sharciga hay-adaha sharciga uu isku hayo. Taa marka nasiib darra ayaan ku tilmaami karnaa ayaynu noqotay madaxweynihii inuu awoodi waayo inuu usoo keeno hay-adihii sharci dejinta, hay-adihii fulinta, wixii oo dhan ay noqdaan dalkii isbarbaryaac tiro badan.
iyo waxaanan maanta la soo koobi karin amnigii oo aad aragteen gacanta inuu ka baxay marka adigu saacada kadib dood badan markayna dhex martay ra-iisul wasaarihii wuxuu ku adkaystay inuu goobta iskaga tegaya hadduusan isaga furin uu joogo guddoomiyihii aqalka sare labadii aqalkii dhexdiisa ayaa dood ka dhex dhalatay muddo kadib adigu waxaa go-aan la qaatay in loo daayo maadaama waxaan sharci darro ay tahay dee dalna sharci darro laguma maamuli karaan leenahay sharci darro hadday tahay meesha waxaa ka dhacay in muddo ah xukuumaddu waxay faraha kula jirdaataa aqallada waxay ku dhex leeyihiin dad iyaga rabitaankooda waxaan ahayn aan ka shaqayn karin ay ku biilaan taa ayaa sabab u noqotay marka in aqalkii laba qaybood uu u noqdo uuna ku qaybsamo fakarka isaga ah waxaana ku tilmaami karnaa nasiib darro ummadda soomaaliyeed marka waxaan leenahay dhib ayaa ummaddii soomaaliyeed u soo hoyday waxa dhacayana waan arkaynaa labadii golo sharci dejinta ummaddii dowladdii ilaalin laheeday oo kontrooli laheedana gacanta ayay ka baxeen shacabka soomaaliyeed idinkana waxaan idin leenahay raalli ahda apologes ayaan arrintaa kulli ani fakarkayga ayaan ka bixinaya shacabka soomaaliyeed dhib ayaa u yimid oo aan ahayn wax la soo koobi kara marka waad saluugteen waan saluugn aadaaqaybgalkiisaaya marka sabab u ahayd way waxaad og tahay in bilo ka hor aad sheegteen in aad joojiseen wada shaqayntii labada gole ee baarlamaanka waa golaha shacabka iyo golaha aqalka sare arrintaas halkay ku dambeysay arrintaas waxa hadda tan maanta taagan ay ka mid tahay lug bay ku leedahay madaxweynuhu wuxuu ignoor gareeyey in muddo ay ignoor gareen uu ku hayaa golaha aqalka sare isaga oo la dagaalamaya maamul goboleedyada de federaalismka ayuu la dagaalamaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ma ogolo wax federaalism inuu la yiraaho dalkan uu ka shaqeeyo ma ogolo in isteedyada ay dhismaan ma waad og tahay inuu madaxweynaha weerar ku qaaday dowlad goboleedyada dalka ka jiray maantana dalka waxa uu ka dhisan yahay waa dowlad goboleedyada ee ma aha dowladda dhexe runta markaan taabanno maanta dalka waxa xukum waa dowlad goboleedyo waxa dhismay waa dowlad goboleedyo rabitaanka shacabka soomaaliyeed waxa ay maanta iskula jiraan oo niyadsami muuqata ay ku socoto waa dowlad goboleedyada madaxweynaha arrintaa wuxuu ku sameeyey attaag aan loo meel dayin oo meel ay u socoto ilaa maanta aan la garan karaynin taa ayaa sabab u ah inuu aqalka sarena la dagaalamay in muddo ah uu ignoor gareeyo waad og tahay khilaafaadkii dowlad goboleedee aqalka sare kaalinta uu ka qaato madaxweynahana hor istaaga arrintaa in wax laga qabto la xalliyo dabcan inkastoo golayaashu ay kala madax bannaan yihiin golaha shacabku sharciyada uu soo meelmariyey golihiinana la keenaa waxaa jirta waxyaabo isu xiran oo labadiina gole ka dhexeeya oo la-aantood aanay shaqayn karin golayaasha dowladda haddii labada aqal aysan wada shaqayn lahayn wax dhaqaaqi kara uu ilaahay abuurtay maleh sharciyaddu labada dhinacba waa laysu gudbiyaa marna kanuu ka bilowdaa marna kanuu ka bilowdaa hadba kii kasoo bilowda kan kaluu ku dhammaadaa marka dalka shutdown ayuu gelayaa haddaanan la heshiinin labada aqal wax sharci ama constitution oo shaqayn karaya ma jiro marka haddii dee guluhu shaqadiisa qabsado golaha shacabka oo sharciyada ay soo baasgareeyaan idinkuna aad ama diidaan ama yeeshaan maxaa ku jaban oo meesha yaal waxaa ku jaban dalka marxaladda uu maanta maraya waa dareemi kartaa cabdulaahi ow waxa sabab u ah haddii labada aqal ay wada shaqayn lahayn sharci dal oo shaqaynaya ma jira xitaa madaxweynaha ma shaqayn karaayo waayo dabcan waxaad tidhi golaheennii ayaa qaybsan markaa soo taaqudheeda caqabad kuma ahan howlihiina mas-uuliyadda meeshaa ka timaadana golihiina iyo xubnihiinu qayb ka noqon maayaan waa mahadsantahay waxyaabaha sababtu ah waxaa ka mid ah inuu golaha laftiisa laba qaybsan noqdo guddoonka ayaan jileec ka dareemayna taa ayaana sabab u noqotay waxaan leenahay guddoonku inuu arrintaa si toosa faraha waxyaabaha muuqda uu wax ugu qabto hadduusan ka qaban waynina dee dadka ha ka hore leexdaan aan leenahay waxa aad ka cabanaysaan ee aad golaha shacabka ku dhaliilaysaan maxay yihiin anigu golaha shacabka wax dhaliila oo maanta aan u haayo maleh hogaanka ayaa dhaliil iska leh guddoonkaad ula jeedaa labada guddoon ayaa dhaliil iska leh ma laha golaha shacabka golaha shacabka waa dad fiican waa dad sharciyadii loo egmadi haya aqalka sarena waa sidoo kale waxa xallinta wax xallin karila waa guddoonada hogaanka maanta dalka jirga min madaxweyne ilaa guddoon baarlamaan taa ayaa sabab ah dalkii maanta inuu meel xun istaago ani iyagaan ku eedaynayaa way xukuumaddan ra-iisul wasaare xasan cali qeerre laba sano ayaa u dhammaatay u buuxsantay laba sana way u dhiman tahay qiimeyntaada nasiib darro maanta waxaan ku qiimeyna ma garan karno dalkan labaatan sana qori uu sidhiib buu ahaa maalinba meel baa laga soo kicinayay maalinba meel buu soo harsanayay wuxuu u muuqday dal soo kabanaya oo ummadda adduunka la jaanqaadi doono
لكن نصيب دره مالنتي هجانك ما أنت ذلك كجر لا دورته أيو ذلك يدب ودعك ويمد وح أنكو قيمين كرو ما أنت أنكو قلت المامي كر عبد الله ومجرانيجا مركا وحد غبتا إن لبسنا وقصرت أيتها لبسنا وقصرت أيتها تنكلان أمد إلهي إنه بحيان أنيجا كله بفكر كيجا قلت لنا يلا نتشت سومالي وين إن يوسط ما هذا تراهذا ورسان تلا نومه محاين وطلع ويا مركا وقدم بين رجل زاري أيه فرك الفريق إن شن هذا ما أنت دوت كدي سيف يعني واي طبعا كلفديني ولا فري كل مدينة يا بالله بدوها أجندياش أقوم يبسن إيدي هوري على محي إن شرعية بدن بكل برلمان كهوري على لبدي سجلة ساندري مايا واحد السوكو بكرماء شرعية إلا صدنا إلا أفرتن كلوات شرعي أو إن وحلاقة قبت أباهن لكن قاب كي وحلاقة قبل لها ما موضع يعني لي أنيجا طبعا مدة يا خلاف تاجنا dowlad dhexe iyo maamul goboleed u dhexe inkastoo meelaha qaar isoo dhawaasho ay jirto haddana dad badan ayaa idin arka in golaha aqalka sare aanay door muuqda ku yeelanin xaaladda siyaasadeed iyo caqabadaha jira ka jira dalka intaba iladu maxagina ma sadad kaad ku eedeenaysan iladu xaqayga ma aha waxa laga shaqeyn la yahay waa hoggaanada dalka waxa dalka dibka u horseedeen waa hoggaanada dalka ka jira madaxda dalka u sareysa ما ده يكره أقل كسرة ما أنت واحد بدن بوقفتي. أقل كسرة شقة هذا جاي وقفتي أنتي مددي هذا لوضع سنة وسوجري شرعية دي أقل لسان معهن. إن لدرس شرعية دي سلفتي سوا حيتها مدة سنة ذا إني قاعدن لهد. وحيس سنة ذا الوقفان لها أيو كحوكس وقفت سنة ذي لا بجود هد. مرك أنا وحان قبائل وشغفي عن قبتي أقل كسرة هالساعة هتهجان كي ذلك أي ما أنت عقبت كويهن هر مركي إيو كشقين تي شرعية ذلك الوقفان لها. وضم بنتي تلاضم حي طيفت. ودم بنتي تلاديد وحيته سوماليا مدح إذا ما مغنى مدح رأسها أنت أصلا كنت تلي لها أنيجا تلكوا بربوري دبوا أرعي دولة جولادي ولا كردري نبديت كي ويسوح وجيستين مدح ذلك هو قام سومان تعقلق صاحبنا لما هاي سوماليا تشتم كنت تلينا أنيجا إفتن حسن باستو أيو كاسيها وكم إذا سنة الردا أقل كسرة ذلك أو برامج كذا بقلك إجل قيب قلي ugu dambeeyna waxa maanta magaalada Digdig ka furmay shirkii xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ee Ethiopia iyada oo muddo shirkaasi la qaban qaabinay madaxweynaha deegaanka iyo gudoomiyaha xisbiga ayaa labaduba shirka ka qayb galay waxana la filayaa in go'aamo ay ka soo baxaan gudahan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii dabagalka wararka caawa tan intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo